kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe, saar kombeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa duhurnimo Isniin ah, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xaliima Yirey oo ku markhaati furtay fashilka qayre ee shaqadii loo igmaday isla markaasina soo ku soo bandhigtay maalin dhaweed golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Golaha shacabka ayay maalin dhaweed geysay warbixin guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka marmo Xaliime Ismaaciil Xaliime Yirey. Warbixintaasi ayaa Marwo Xaliime ku sheegtay in aysan macquul ahayn in dalka doorasho lagu qabto xilliga loogu talagalay isla markaasina u baahan tahay muddo kordhin. Xaliime Yirey ayaa ku markhaati furtay in Xasan Cali Qeyre oo ku fashilmay howlihii doorashada ee loo igmaday. Xaliime Yirey oo aan soo hadal qaadin magaca Xasan Cali Qeyre ayaa si dadban u sheegtay in xukuumadda ku fashilantay in doorasho la qabto xilliga loogu talagalay sababo ka baxsan awoodda guddiga doorashooyinka, taas oo macnaheedu yahay hoggaanka xukuumadda ayaa ku fashilmay taabagelinta qorshayaasha dalka doorashooyinka loogu qaban karo, isla markaasina la doonayo mid lagu wada qanacsan yahay in halkaas lagu qabto. Xukuumadda uu madaxda ka yahay Xasan Cali Qeyre ayaa marnaba fulin dhammaan qorshooyinkii saamixi lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahay ama mid fudud oo ah midda dadban. Qeyre ayaa waqtigii ku lumiyey been faan iyo dagaal siyaasadeed oo aan loo meeldayin. Haddaba macquul ma tahay in bilo dheeraad ahi loogu daro xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Cali Qeyre, iyada oo la og yahay in Xasan Cali Qeyre ku fashilmay inuu dalka gaarsiiyo doorasho? Hadalka Xaliime Yirey ayaa waxaa laga dheehan karaa ama laga dheehan karay in ay leedahay in loo baahan yahay xukuumad cusub oo uu sahli kara in guddiga 13 bilood guddoonka ay dalka ku gaarsiin karaan doorasho qof iyo cod ahi. Macnaheeduna ay tahay in isbeddel xooggan la sameeyo 13 bilood haddii ay dhacdo in lagu daro, waa in xukuumad cusub la helaa meeshaasina uu ka baxaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, xukuumad cusubna la keenaa halkaasina lagu dardargeliyaa 13 bilood. Waa haddii ay aqbalaan maamul goboleedyada oo seefta galka kala baxay iyo mucaaradka ugu horeeya madaxdii hore ee qaranka, isla markaasina halkaasi ay adag tahay in lagu wada heshiiyo doorasho in dib loo dhigo. Dhinaca kale, Xasan Sheikh Maxamuud farmaajo laba arrinba waa lagu kari la'yaa, isla markaasina gacantiisa ma afkiisa maba soo qabato. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inuu diidan yahay oo lagu kari la'yahay laba arrin oo waaweyn oo muhiim u ah geedi socodka siyaasadda ee dalka. Xasan Sheikh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay shalay ku qabtay Muqdisho ayaa labadaasi arrin isaga oo ka hadlayay wuxuu yidhi, madaxweyne Farmaajo waxaa si aan qarsoodi lahayn oo u diidan yahay nidaamka federaalka ee ay Soomaalida cusub ku heshiisay inay dib ugu dhisato dowladnimadeeda. Wuxuu sidoo kale diidan yahay qabashada doorasho heer qaran ahi oo heshiis lagu wada yahay si loo helo kalsoonida heer labaad ee federaalka oo kala ah dowlad goboleedyada iyo midda saamilayda kala siyaasadda xisbiyada siyaasadda guud ahaanba kalsooni shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheikh ayaa sheegay in la joogo waqtigii ay dhici lahayd doorasho qaran ee xilli xileedkii hay-adaha dastuuriga ahi ee heer federaal, hase yeeshee guddiga doorashooyinka wadaan muddo kordhin, isla markaasina ayn macquul ahayn. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay muddo dheer ku faanayeen inay wada joogaan muddo ku dhow 4 sano, hase yeeshee maalin ka mid ahi muddadaasi madaxweynuhu kama hadlin waxa doorashada la yiraa. Haddaba ninkii doorasho laga sugayay ee aan ka hadlin muddadaasi dheer soo shalay afkiisa af aanan ahayn laguma hadlin, ayuu yiri Xasan Sheikh Maxamuud oo si weyn u weeraray madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waxaan u baaqaynaa inuu dhagihiisa furo isla markaasina uu dhagaysto baaqayga. Waqti ayaa horay dalka iyo dadka ugu soo lumay, ee fadlan mid kale ha ku sii lumin laba waqtiga yar ee ka haray xilliga xileedka. Hal arrin ayuu ku filan yahay, kaas oo ah inaad u istaagto in doorashada loo helo heshiis siyaasadeed si awoodda xukunka si nabad ahi loola kala wareego ama si sharci ahi mar kale lagugu soo doorto, ayuu yiri Xasan Sheikh Maxamuud. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in dalka laga helay kiisas cusub oo horleeca 19, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ee caab 19 ku sheegtay in caab 19 ay ka bogsadeen 19 qofood oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaysa ku dhawaad 887 qofood. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaan geliyey 16 xaaladood oo cusub caab 19 oo kala jooga gobolka Banaadir 6, Soomaaliland 6 iyo Jubbaland 4 qofood ahi, taas oo tirada guud ee xaalada dalka laga diiwaan geliyey ka dhigaysa 2894.
bukaanada cusub 11 ka mid ahay waa rag 5na waa dumar 24 saac ee ugu dambeysay ma jirin bukaano u geeriyooday caabuqa 19 waxaana tirada guud ee dadka u dhintay cudurkani ay gaarayaan 9 qof sida warbixinta lagu sheegay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortaga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelan karo isla markaasina si wadajir ah loogu soo wada jeesto allana aan ugu baryayno in dadka imanka ku dhacay caafimaad siiyo dad kalena ilaahay oo ku rudin baarlamaanka federaalka soomaaliya oo darraad ku caawiyey madaxweyne farmaajo inuu dalka geliyo xaalad cabsi leh isla markaasina dagaal sokeeye go'aanadii xasaasiga ahee isdaba joogga ahaa ee uu maalmihii lasoo dhaafay qaatay baarlamaanka federaalka soomaaliya gaar ahaan labadii go'aan ee maalin dhaweed la ansixiyey xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa ay dalka geliyeen xaalad cusub isla markaasina macquul inay tahay in mucaaradka dhammay ahaantoodba ay hub ka soo qaataan madaxweyne farmaajo iyo khayre oo ku fashilmay hoggaanka dalka ayaa waxa ay in muddo ahay ku mashquulsanaayeen in ay la yimaadaan qorshe cusub oo suuragal ka dhigaysa in dalka uu galo xaalad colaadeed isla markaasina lagu kala furfurto mucaaradka dowlad goboleedyada la geliyo ciriiri siyaasadeed iyo mid dhaqaale taasoo ay ka dhex arkayso fursad siyaasadeed oo ay xukunka ku sii hayn karaan waa madaxweyne farmaajo filla soomaaliya ee ra-iisul wasaare khayre go'aankii dorrad waxa uu ku duntay sarreynta sharciga wadatashiga siyaasadeed sadda iyo adkaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa uuna baarlamaanka bilaabay in fulinta tallaabooyinka laga unkay madaxtooyada filla Soomaaliya taasoo ujeedkiisa laga lahaa in AIDS filla Soomaaliya ay doonayso inay waqtiga sii kororsato si kastaba ha ahaatee mucaaradka ayaa aflabadiisa yeeray isla markaasina siyaasaddii ayaa hawada maraysa xiriirka aqalka sare ee Soomaaliya si uusan uga hor imaan danaha farmaajo iyo khayre in la abuuro caadifad qabiil ahi oo la isaga hor keenayo qabaa'ilada Soomaalida waxaa aad maanta ku arkaysaa baraha bulshada xildhibaano kicinayo caadifad qabiil hoggaanka baarlamaanka ayaa isagoo og in arrimaha masiiriga ah ee u baahan in si wadajir ahi looga hadlo sharcigana la waafajiyo ayay si kutalagal ahi ama si kutalagal ama kas ahi oo degdeg ku jirto ku marinayaan ama ay ku ansixinayaan baarlamaanka iyada oo aan marnaba la qadarin sharciga baarlamaanka iyo dastuurka Soomaaliya waxaa si ku talagal ahi looga hortagayaa shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kaas oo uu dhowaan ku baaqay madaxweyne farmaajo si loo baajinayana waxaa la qaaday tallaabooyin sii kala fogeynaya labada dhinac ee iska soo horjeeda farmaajo oo si dadban uga guuleystay in mucaaradka isaga ku maqnaa uu geliyey dagaal beeleed isla markaasina kala qaybiyo oo ay iyagu isku mashquulaan arrimaha kor ku xusan ayaa waxa ay keenaysaa in dalka galo xaalad cabsi leh waxaa shaki ku jirin in dowlad goboleedyada diidan ay diidi doonaan in ay ka soo qayb galaan shirka uu iclaamiyey madaxweyne farmaajo isla markaasina ay ku baaqaan in ay ka goosteen dowladda federaalka soomaaliya aqalka sare oo isagana si gooni ahay u qaadi doono tallaabooyin u gaar ahay sidii xali warkeyni aan ku tibinay budlaan xildhibaano ka tirsan ayaa waxay sheegeen inay soomaaliya ka goosteen rayadii farmaajo ee ahaa inuu dalka ku noqdo xaalad dagaal sokeeye ah isla markaasina lagu kala tago dowladda federaalka ayaa u muuqata mid run u noqotay waxaase nasiib xumo ahi in baarlamaanka soomaaliya ku caawiyo farmaajo inuu dalka geliyo xaalad cusub oo cabsi leh isla markaasina sharciyada qaarkood si degdeg loo ansixinayo iyadoo aanan wadatashi laga samaynin dhinaca kale go'aankii lagu ansixiyey xuquuqda gobolka banaadir oo sababi kara burburka shirka madaxda dowladda federaalka soomaaliya maamul goboleedyada iyadoo horay oo u jireen khayladaan iyo codsiyo ka imaanaya madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ku aadan in baarlamaanka joojiyo xeerka iyo sharciyada maalmihii lasoo dhaafay si degdeg ah ay ku ansixinayaan ayaa waxaa xiisad kale sii abuuray xeerka u dambeeyey ee baarlamaanka ku meel mariyey matalaada gobolka Banaadir oo ku yeelanayo aqalka sare 13 xubnood ansixintii xeerkani ayaa u muuqata inuu sii kala fogeynayo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda maamul goboleedyada oo 22-ka bishaani ku kulmay aaladda internetka ee lagu ballamay kulan fool ahi oo loogu hadli doono wixii caqabad ahi ee jira kulankii 22-ka bishaan oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada ay isla garteen in dib loo dhigo ka doodista iyo ansixinta xeerka baarlamaanka ka socda loona xil saaray madaxweyne farmaajo inuu hakiyay doodahaasi saddexda xeer ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mana hakin sidoo kale qodobadooda ay dalbadeen madaxda maamul goboleedyada ee la iska gartay
ayaa waxaa ka mid ahay in dib loo dhigo warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ugu dambeyntii guddoomiye Xaliime Yaray ku iclaamisay xilliga ugu habboon ee doorasho qabsoomi karto tallaabadaasi oo sii hurinaysa inuusan qabsoomin shirka madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya warar aan helayno ayaa sheegaya in madaxda Puntland iyo Jubbaland laga yaabo inay maalmaha ama saacadaha soo socdaba ay ku dhawaaqaan inay qaadaceen kulankii uu iclaamiyey madaxweyne farmaajo bisha July ee soo socda waxaa hadda soo baxaya baaqyo iyo mucaarado laga horgeeyay go'aankii baarlamaanka kuwaasi oo ay wadaan xildhibaano ka soo jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland taasoo muujinaysa in carqalad ama adkaan doonto inuu qabsoomo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee dhacaya 5 ilaa 6 bisha July